Olola caafimaad oo loogu dabaaldegayay 48 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ololahan ayaa ahaa mid lacag la'aan iyo qiimo dhimis 150% ah, waxa uuna socon doonaa muddo asbuuc ah. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadashay Doktoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi. Sanad walba isbitaalka markuu gaaro sanad guuradiisa waxaan sameynaa free consultation, free qayb ah 150% qayb ah. Waxaa gacanteeda aan ku hayo waa hooyo Xaawo Cabdi diploomaheeda ay soo dhameysay 1971. Waxayna sameyn jirtay sanad walba habraacan hadda ku soconno ummadeeda ugu gargaari jirtay sanad guuradi marka la gaaro dadkii tabaaleysan in oo free wax loogu sameeyo. Hooyo sanadkii hore waa nala joogtay, sanadkan way naga maqan tahay. Waxaanan ballan qaadnay ama aan ballan qaadaa sidii hooyo ay sameyn jirtay inaan sii wadi doono hadday nafta nagu sii jirto, oona socon doono kambeynadan oo kaleeto. Waan ku sameyn doono waxyaabo badan oo ummadda u baahan yihiin, wixii karaankeena ah. Waxaanan garbahayga waxa taagan waa wixii oo dadka ila shaqeynayay oo dad oo la soo soocay oo la soo xulay oo inay dadkeena u shaqeeyaan. Annaga waxaan rabnaa dadkeena dad aqoon leh oo aqoontooda ilaa heer ay gaarsan tahay inay wax u qabtaan oo diploomahooda la soo wada ogaaday. Aniga Raashiyan wax ka soo bartay, iyakana sidoo kaleeto ay SSSR la isku dhahaa. Raashiya iyo gobolladii ka go'een kulli waa isku wada jirnaa. Hooyo waxay ka soo dhameysay Ukraine, gabadhaan hadda gadaasheeda taagan Ukraine ka timid. Marka waa badan nahay, ninkaan hadda Raashiya ka yimid. Marka waxaan u taagannahay inaan dadkeena u qabanno professional badanaa joogaan ilaa 20 professional . Saan sanadka hore u ballan qaadnay inaan keenno cardiolog, dhakhtarka wadnaha unuu joogaa, waad u imaan kartaan. Qaliimada qaarkood oo hadda aan qaban karnaa wadnaha, qaliimada qaarkoodna insha allah waa sameyn doonaa qaabkii loo sameyn lahaa. Dhakhtarka lafaha sidoo kale waa noo joogaa oo la sameyn doono isbedelada miskaha iyo wax walbo. Dhakhaatiirta ma ahan dhakhaatiir inta qaliinka sameyso baxayso, waa dhakhaatiir rigli u joogeyso oo meesha joogi doonaan. Haddii qofka la qala aan laga tageynin, kusoo dhawaada mar dhowna bishaan markay noo dhammaato waxaan bilaabi doonaa January free oo laser . Oo hal bil socon doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaliimada laserada oo dhan in bisha January dadka ay ka faa'iidaystaan si loogu sameeyo free. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada Xaawo Cabdi Hospital. Xaawo Cabdi marka la dhaho 71 hooyo ee jaamacadda soo dhameysay. Isbitaalkan wuxuu jiraa 48 sano. Hooyo Allah u naxariistay 50 sano ee dhakhtar ahaa lahayd, hadda waqti xaadirka la taagan yahay, Allah u naxariisto. Laakiin waxay ahayd dhakhtarkii ugu horeeyay oo dumarka oo Soomaali ah. Isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalkii ugu horeeyay oo private Soomaaliya Maxamed Siyaad Bare oo saxiixo. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada gacmo furan Xaawo Cabdi Hospital. Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay bukaanadii ka faa'iidaystay ololahan caafimaad, loona fuliyay adeegyadii caafimaad ee ay ka soo doonteen isbitaalka Xaawo Cabdi. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaan kale sii mahad celinayaa isbitaalka weyn ee Xaawo Cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursada qaaliga maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo beegay, sida fiican ee friiga ee lacag la'aanta ee wanaaga ee sharafta leh lanoo qaabilay. Qofkii maanta aan gacantiisa waxba ku haysan shilinkiisu masaakiinka yahay, sida sharafta leh wanaagsan loo qaabilay shaqaalaha hufan ee jooga,
مروين كيا مدنيا شمشة إسكال يشقالها قالي جاه عادو شرف تبدني سدع حجر لعنته شرف تلي ونعكسن تدق عترامي وسول وين يا ما حد قارن علنا يا بقول كي بقول إلها بنا ما حد عنو سكسي ننسي الحمد لله شكري وحوي أنا جو حنا هقف بكانه إن بدن دخاتير بدن أنا جول عكسي تاعنا وضمه بدن تجي حدنا إلهي سبحانه وتعالى ما أنت أنا جو والله قعنتي عادو هوصي سه حدنا عاني مد وقت جينا دول السكوجي وقت وحد باتوين بدنا وح كرونا لا دونك ونافية بعد عي هدنا هدونا في دتك قعنتو دمان تهوسيسي إلهي بام هدل دتك أوت برعي قابلي سيد شرفت له كفن بلاد نمدي حشمدي وعترام كل كتر الناس ودوي إلهي سبحانه وتعالى أكتي سنة قفقة قعنتي سهوسيسة وقلت برعي بقول كي بقول الله سبحانه وتعالى يا مهدس كله أيا كان بقول كي بقول آدي يا دوم هاتسن سيشاك الله خير ميسان كآخر حسنات كان الله هو صاروا دمان تود إلا شقالها إلا مدنوين كمروين ك لخاطر تم محية يمد أبدا مودمة كستك كل ديمد يو أنت شوكت دما وما سلامنا والله إله سبحانه وتعالى إله يا مهدس كله ما أنت نفرس دا قالي أنا نسي صدق قالي قال نو سودوي يا هاجر لانت هوفانت ان لها يوم هاد علنا يا دد لها احترام سي اقون سي او قالي او شرف بدن او قالي ادي اد امدن ايا جوجه والله ان وحن جعله انت دخاتير افريقيا ما انت جوجت دخترك او قاليسن اي سودوين يو دخترنيم يو بلادنيم كو دهانت هاي ودخترك اوغو هري انو ان مانتا مدنانت انت ليغ ان كهلي والله لا مسلمين تي كلنا كل عق لا قاديو كو بلاش لا قبتي با مخي هيتي ما شاء الله هذا تبرع حوجة وحن دقلا لقادي مشروا تبرع بالجوب بحني إله سبحانه وتعالى مين سانك آخر الله هو صار حسنات كيسة عبد الرساق عبد الله فجاس وربعين تجوب شو مقدشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما جايدة أدنى لرادا وحن نكون ولا يسويه ترانسفير جالكسي وحيجة عاوزة إن سكان حد حرير في عن أنيجا أصحابتي يو والد كيجا شاشة جالكسي وحن قدرت يصير أوسهلية هي يصير أودخ سبدي هاي